kulanti wanaagsan daawud iyala halkani waa dhuuxa wararka baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonna warinteennana waxaa qaybka dowladda jabuuti oo mar kale hadalla kulul oo hanjabaadaha hawada u maraysay somalilan iyo go'aanka qaranka oo bannaanka yimid xogihii ugu dambeeyey awdal iyo saylac oo qorshaynayso xukuumadda aadhi jabuuti inay ciidamo keenta iyo wasiirka maaliyadda dalkaas oo sheega in muuse bixi oo kicinayo colaad jabuuti iyo somalilan ka dhex qaraxdo xogahii ugu dambeeyey ayaannu baahintan idinkugu soo gudbi doonaa sharaerkii ankare uga socday soomaliya itoobiya oo lagu kala kacay iyo xukuumadda xasan sheekh maxamuud oo la timi go'aan si weyn loola yaabay qodobada kale waxaa qaybkaha xasan sheekh maxamuud oo dholatus milatiri oo diyaaradaha ku soo bandhiga muqdisho iyo hanjabaad mar kale wadajira oo hawada u mariyay xulufada soomalilan qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta wararka shabakaadda dhuuxa uo diyaargarooba saaxiibayaal susonoqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii da ad daawateen iyo kuwa kale aynu gudagalno kubirbogano yutub saaxiibada nogu xiran qaybka noqosi ad u hesho warbixino qoseeye arimaha somalilan geyiga kale ee soomaalidaiy caalamka aynu bogano yutub alaabafalqayntoda ku gudbin aanku bilono dowlada jabuuti ayaa hadala kulul oo hanjabaada ama jawaab u ah dhowaan go-aanka kasoo baxay madaxda qaranka somalilan oo la sheega inay jabuuti asaase jamhada lagula dagaalamo somalilan oo odl sted lamagabaxay waxay sheegtay in aysan e marraba go'aanadaas ahayn kuwo dhaqangala jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in ay somalilan ayaka u ka dhexeeyey xiriir soo jireeno balse xukuumadda madaxweyne biix ayay ku eedeeyeen in wax walba iyado ay qaribtay sidaa daraaddeedna go'aanada jabuuti aysan ahayn mid lagu duminayo qaran dhisnaa oo somalilan dowladda jabuuti ayaa shaaca ka qaada mar kalena hanjabaada hadallo u muuqda hawada u mariysay somalilan oo ku aadan xiisadda badda go'aanada ay la gaartay dowladda etoobiya oo ay dhankeeda jabuuti u aragta halis qarannimadeeda baabi'in karto dhowaan hadalkii اي ka soo yara madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu sheegay inuu og yihiin halka laga abaabulayo qorshe la mida kii laascanood ciidanka qaranka looga saaray in ay ka socdaan gobolada awdal jabuutina ay noqon doonta salliga ugu weyn somalilan ayaa dhankeeda sheegtay haddii tilaabadaas ay ku sii nuxnuxsata ama ay ku adkaysata dhanka xukuumadda di jabuuti inay qaadan doonto go'aano la mida sidaa daraaddeedna ay jabuuti tahay halka ugu daran oo iyado burburkaasi halisku geli karto go'aanada xasaasiga ee mar kale jabuuti ay ka soo saarta arrintan iyo xiisadda labada garab oo aad u xoogaysatay ayaa waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda jabuuti eliyas muuse dawla waxa uu beeniyey hadalkii madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi dhowaan uu ka sheegay jabuuti u ahaa in uu muuse biixi uu xilligan geelle uu aasaasayo go'aanno ka dhana ama lagu burburinayo jiritaanka somalilan wasiirka ayaa tilmaamay inay waxba kama jiraan hadalka sidoo kalena waxauu sheegay in aysan jabuuti ka shaqayneyn xasilooni dare amni oo gobolka geeska afrika balse ay doonaysa in nabadda lagu soo dabaalo xiisadaha jirana xiligan wadahadal looga wdhammeeyo ilyaas ayaa soo jeeday inay arrimaha ololaha iyo siyaasadda gudaha somalilan aan lagu gelin jabuuti eedeymaheeda sidoo hadalka u dhigay wasiirka ayaa waxauu sheega in madaxweynaha somalilan ugu dambayntii ku yiri xasuusnow in shalay uun lagu eedeeyey in uu qayb ka ahaa dagaalkii somalilan iyo c c oo ay ku wada jireen jabuuti iyo somalilan haddaba sidee ayaannu ku aas aasi karnaa iyuu yidhi jamhado annaka somalilan aynu kula dagaalanno maxayse taha fursadda aynu ka helino hadalka wasiirka maaliyadda jabuuti ayaa u muuqda med siyaasadeen si weynna lagu dhaleeceeye xukuumadda iyo xukunka tariska joogaee somalilan iyadoo tani ay tahay ayaa la leeyahay mid ay jabuuti mar kale ku soo cishanaysa dareenka shacabka deegaanada awdal seylac iyo selel oo odayaashooda dhaqan uu la kulmay madaxweyne biixi maalinnimadii shalay aha kalena hadla khataraha gobolka dhacdooyinka la xihiira in dagaal lagu geliyo iyo burburinta ay wadajir kaga shaqaynayaan soomaaliya yo jabouti sidao xogta ay tilmaamayso horudhaca aynu ka helnay kulamada mieska lagu gorfeeya xaaladaha gobolka iyo abaabulka somalilan mar kale difaaca ay kaga gelayso aa cadoweeda una aragto kuwo halis oo burburin kara somalilan jawaabaha kulul ee mar kale jabuuti ay ka celisa hadalkii dhowaan madaxweyne biixi ee ku aadanaa in dowladda jabuuti ay u bareertay xiligan qorshaha lagu burburinaya somalilan ama go'aano jamhado hubaysan e lagu waxyeelaynaya anabadda deegaanadaasi haye waxay sheegtay inaysan marraba dhaqangal ahayn go'aanadaasina yihiin kuwa kuturikuteenah oo abaabulkeeda laga leeyahay dhanka hargaysa sidoo kalena xukuumadda madaxweyne biixi ay tahay mid shacabka ay doonaysa inay cod kaga hesho edeymaha lama oga halkaay ku kala dabay doonaan balse madaxweynaha jabuuti ismaiil cumar geella dhowaan hadal u jeediy ayuu sheega in nabada gobolka la doonayo inaan la dhaawicin xulafo gaaran aysan gadaal aga fariisan doonin inay ku cayaarto bals ladoonadaajirin wadahadallagu dhameeyo go'aano midaysana laga soo saara xaaladaha xiisadaha iyo sidoo kale go'aanada laisu marilaaytobiasomalla iyosmldhanodadheokaabahaate jabuutiwaxaiska bariyeelaysa abaabulka jamaada hobaysan o ay dhisasiyo ciidamada xaduudaha maalmihii dambe la keenayey waanadan mar kale lagu eedeeyey xukuumadda madaxweyne bixina waxay abaabul xoogan u noqonaysa ayaa laleeyahay xisbiyada qayb ka yaha wadani maadaama xisbika icud isagu uu mar hore sheegaba in qarannimada somalilan jabuuti xiligan laga burburinayo oo ay jamado hubaysan ka dhisayso wadankaasi xukuumadda madaxweyne gele dhanka kale shirka ankara uga socday dowladda federaalk ee soomaaliya iyo sidoo kale dowladda ee dalka itobiya oo ay kala hogaaminayaan wasiirada arimaha dibadda labada dal ayna mar kale garwadeen ka ahayd dowladda ee turkiga si labadan garab heshiiskii m au da somalilan iyo itoobiya dhex maray looga gaara go-aano midaysan ayaa lagu kala cararay shirkan ayaana jiidalaaan ku dhammaaday kadib markii dowladda federaalk ee soomaaliya ay si cad u sheegtay in aysan marrabo raalli ka noqon doonin somalilan iyo etoobiya inay dhex maray xiriir ama qorshe lagu doonayo in deegaanada biyaha baddacas itoobiya ay ku gaarto oo ay sheegtay inay tahay mid ay qhatar amni oo xooggan ay ku dareemi karto soomaaliya dhanka wasiirka arrimaha dibadda qudbaddu jediyey fiq ayaa u soo jeediyey ee dowladda itoobiya haddii ay doonaysa maalgashi in ay deegaano ay ka tirsan shabelada hoose iyo sidoo kale gobolka mudug oo kala baraawe iyo markay inay maalgelinayso dowladda federaalka ee soomaaliyana roorka ugu weyn ay qaadanaysa ama maalgelinta sidaa daraaddeedna halka ay noqon doonto goob ay dowladda soomaaliya maamusha itoobiyana y wax kala degto sidacaalama uu xiigan ay u waanayaa xiisadeeda markala xogaysatay jabuutin waa dhanka itoobiyana waxay si cad u sheegta inaysan raalli ka noqon doonin go'aanada sidaa daraaddeedna iyada ay doonaysaa halka ay doonaysa ama ay beegsanayso oo ku aadan goobta ay somalilan heshiiska kula gashay go'aanadan ayaa h kuwa la isku maray waaye dhinacyadan ay si weyn ugu kala tageen waxaana la xaqiijinayo inuu shirka mid nejidalaan ahaa dhammaanba go'aanada ay soomaaliya iyo doodda ay miiska soo saarata ayay dad badan u arkeen inay tahay itoobiya mid dhabarka ka toogan karto maadaaba xukuumadda addisababa xilligan ay ku dooday in etobiya somaliland heshiiskoedu noqonaya dhaqangal taasina waxaa la xaqiijinaya in uu turkiga markaan qiil u heli karo uu ku difaaca biyaha soomaaliya oo kuwa somaliland ay ku jiraan waa sida sheegashada muqdishe si kastaba xiisadda gobolka ayaa mar kale aad u xoogaysata dhaqdhaqaaq xooggan ayaana la dareemayaa taasi oo aan la ogayn halka ay ku dabay doonto ugu dambayntiina madaxweynaha soomaaliya oo kudbad xasaasiya ka jeediya magaalada muqdisho munaasabadda kowda lulya ayaa waxau shaaca ka qaaday in dowladda federaalkii ee soomaaliya sannadyadii dambe ay dhisata awood militiri oo dalka iyo dadka lagu difaaci karo loogana xoraynaya kooxaha hubaysan oo koonfurta ku badan xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wax kast oo xilligan amniga soomaaliya laduku ah inay degdeg kaga jawaabto wuxuuna ku nuxnucsad inay jiraan xulufo dagaal oo xilligan soomaaliya ay ku biirtay kuwaas oo qorshaha ugu weynba sida laga dareemaya hadalkiisa loo wada deegaanada awdal saylax salal ee somalilan oo heshiiska etoobiya uu taabanaya halka inay sallag ciidan ku yaalato si kastaba xasan sheekh maxamuud ayaa hadalladiisa laga dareemayey inuu xilligan cillaaminaya dagaal isagoo salka ay ka reexayaan dowlado kale oo xilligan u arka katar inay somalilan iyo etoobiya heshiiskooda dhaqangal noqdo maadaaba uu burbur ku dhammaaday heshiiska ankare uu garwadeynka ka ah turkiga labada garabna ay ku kala kaceen kaas oo an waxnay jidaila iyo hadda laga gaarin waxaynu intaan ku gabagabanaynaa warinta dhuuxa dib inta u kulmi doona khayaaray wabahdiinn oo idinla nabadgelyo